أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوادة ورك في النمي أعلن سيدة ميديا وفي النمي تلادة أخذ بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي قرقار أو مركي وقوه الرئيسي كهاد لي حسوقة كدعي قرعيل إسلام مركاسنا أهل السنة والجماعة كت المامي أقاق حسو دقالك قرعيل انت كد متي أول حقيجي بقل إلا باتن قفوت أيا كد متي مدحوينا دولة قبلية كالمودق أحمد عبد الكاري قرقار أيا قرد دويد مركي وقوه الرئيسي سر رسمي وقهاد لي دقالك مالمه ودن بيه كسعود مقارد قرعيل أي قبل كالقدود مدحوين قرقر ايا اوغو رينتي كتعسي يددكي كو غيريو دي دقال كاسي حالكا كوي كو داو عمين او الهي اوغو بريي عافما دك دقاهي ساقونا شيغي ان او ادوغو حنيهاي براك عنت ددوينها قرعيل وحا او شيغي ان كوح كو بين ابوريني سمقع دين تي اسلام كاسي اي افولي سو دمع شخصي او ولجيدو اهلو سنة والجماعة اي بلاو دي نباتة دا كدلتي قرعيل اي ندولان كو تهي نبض مامول كاسي waxa shacab weynaha galmudug uga tacsiyeynaya dhibaatooyinka ka dhacay Gurceel si gaar ah waxa uga tacsiyeynaya shacabka Gurceel duulaankii hubaysnaa ee ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlus Sunnah wal Jamaa'a magac wanaagsan adeegsata balse aan sidaasi ku shaqeynin ayuu yiri qorqor sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka galmudug uu mar walba yahay in wax lagu xaliyo wada hadal hase yeeshay Ahlus Sunnah ka dhaga adeegtay arintaasi ayna qaateen inay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon sida uu sheegay 22 bari ayay fadhiyeen kooxdaasi duulaanka soo qaaday intaas waxa ugu gudbineynay oo ka codsaneynay inay ka baxaan degmada Gurceel oo dadka u daayaan xasiloonidooda iyo dawladnimadooda waxay qabaan oo tabasho ahna si nabad ah ay u sheegtaan taasi bedelkeeda waxay qaateen inay dhufeysiyo iyo xirya ciidan ay ka dhigteen magaalada Gurceel waxa uu sheegay in dawladda galmudug ay ku qasbanaatay inay dagaal ku qaado si ay isku difaacdo maadaama uu sheegay in ahlu sunna ay duulaan ku tahay sharciga iyo dawladnimada galmudug waxaan cadeynaynaa oo ku celcelinaynaa mowqifka galmudug waa in qof kasta oo muwaadin ah oo tabasho qaba inay la fariistaan oo laga qanciyo wax kasta oo uu tabanayo dawladda galmudug marnaba ma aqbalayso in dad iyo deegaan lagu qabsado hub iyo qori caaradiisa dhinaca kale sargaal sare oo ka tirsan ahlu sunna wal jamaaca oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka warbixiyey inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee maalmahaani ka socday magaalada Gurceel oo ilaa iminka amaba saaka ka dhacay halkaasi dagaal goos-goos ahi sargaalkaani oo lagu magacaabo xasan yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen ilaa 120 qof dagaalka haatan u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa ahlu sunna wal jamaaca xasan yare ayaa sidoo kale u sheegay Reuters in dagaalka ka socda Gurceel oo la galay maalintii afaraad ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 oo qof sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ahlu sunna aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda isla markaasina ay dagaalami doonto ilaa uu dhinto askarigeeda ugu dambeeyo waxa kale uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha Gurceel ayna iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ee dagaalka ku qaaday magaaladaasi marka la eego tirada dhimashada ee ay shaacisay ahlu sunna ayaa aad ugu badan midda ay sheegtay galmudug oo horey u baahisay in dagaalkaasi loogu dilay 16 askari loogana dhaawacay 45 kale dagaalka culus ee ay haatan kula jirto ururka ahlu sunna wal jamaaca dhinaca kale dadka ku barakacay dagaalka ka socda Gurceel ayaa gaaraya ilaa 100,000 oo qofood sida ay shaacisay qaramada midoobay kuwaasi oo ku dhibaataysan duleedka magaaladaasi si kastaba ha ahaatee qorqor dagaalka ayuu ku sii wadaa ahlu sunna wal jamaaca difaac culus ayay kaga juraan gudaha magaalada Gurceel qaybo yar ayayna ka haystaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah general in dhacday oo ku baaqay in ururka ahlu sunna wal jamaaca gabi ahaanba la xasuuqay isla markaasina la soo qabqabto talo xoogana siiyay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor general yuusuf maxamed siyaad in dhacday oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobolka galgaduud ayaa taageero u muujiyey dowlad goboleedka galmudug isagoo tilmaamay in ahlu sunna aysan mudnayn in wada hadal lala galo indhacada wuxuu ahlu sunna ku macneeyey kan kare aan xal lahayn in la gooyo maahina isagoo ku taliyey in dagaalka lagu wado ilaa inta laga guuleysanayo oo lasoo afjaro ciidanka ahlu sunna wal jamaaca ee Gurceel ku dagaalamaya waxa uu yidhi nimankan ahlu sunna la leeyahay waa kan karo fidna waaye kan karo in la gooyo maahe xal kale ma lahan wixii dhimanaya hadhintee waa in ay adkaato galmudug ama waa in laga adkaado galmudug xal kale iyo wada hadal ma jiro ayuu yiri general indhacade sidoo kale waxa uu sheegay in ahlu sunna ay dhowr dowlad gorgortan la gashay oo horey loo siiyey xilal dallacsiin ciidan iyo lacago aad u fara badan balse haatan aan laga ogolaan karin inay gorgortan sii wadaan dhibaatada Gurceel waxay aaba leedahay nimankaas ahlu sunna waxaana qabaa in laga takhalluso ama galmudug ay burburto waxaan leeyahay madaxweynaha galmudug
hagelin wax gorgortan ah meel adag ka istaaga arrintani qaladaad dhanka dagaalka ahi ayaa jira oo galmudug ay galeyso nimankan waxa u furan wadadii caabud waaq oo dhaawac ay ku qaadanayaan gurmadkuna uga imaanaya ayuu hadalkiisa ku sii daray General Yuusuf Maxamed Siyaad Dhacde si kastaba ha ahaatee generaalka ayaa tala xoogan siiyey Axmed Cabdikaari Qoorqoor sida miili waan salaamayaa 14,000 salaam bacdigeed Cabdulqaadir Biyan baa liyidhaha anigoo jooga goolka Togdheer Burco waxaan meesha ka dhacay gurceel dhulka waan qaano waa dhulkan intaan ku laakaaday oo farmaajo iyo qorqor iyo habar gidir dhexdeedii isku jabinayaan oo wax dhimanaya aan cid kale ahayn iyo Fahd Yaasin wadba saddexda nin baad iska qaban weydeen oo kici weydeen idinkoo qarana oo maalin walba dhibaatada noocaan oo foolxumada ah oo dadkii iyo deegaankii iyo maatadii ku burburaysa ku baabaaday war iska qabta oo qorqor farmaajo u shaqeeya qabto gacanta ku dhiga kuwa kale iyo farmaajo iyana aqalka ay ku jireen jeegada ka qabta war waxba nil ku akhriyo ma qumanidin walaalina sidiina ahayn aydiid ka gadaal maxamed faarax aydiid kadib inaynaan laba xarig isku guntin waxa dhuun qaataas ka qabta oo naatada ka qabta oo dadka ka qabta oo ragu waa ragini waxa meesha ku laanaya la iska horgeeyo ku baabahay sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacayga waa Saare Axmed Sheekh waxaan ku baaqayaa dagaalka ka socda Gureel oo lagu halaagmay oo lagu halaagmay oo madax isku sheegta fadhiga filla Soomaaliya oo uu raisul wasaaraha roob la koowkaya aysan ka hadlaynin oo qorqor kaba qaadka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday madaxweynihii hore waqtigiisu dhamaaday uu ku adeegsaday inuu habar gidir isku dhameeyo isku xasuuqo u adeegsaday dagaalkaas loo kaco hal la joojiyo dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta waxa ku dhamaanaya dagaalkaasi waa umadeysu waa ciyaalkii dhalinyaradii dalka wuxu tar lahayd waa maxan ku ilaadaa hormoodkii barito farmaajo fongor allah saaro wuxu filada u fadhiyaa shaaribay yahuud wuxu filada u fadhiyaa inuu umada Soomaaliyeed hadba meel ciidan loo tababaray inay dalka difaacaan way cadawga ka qabtaan inuu Soomaaliya ku gumaado oo taliska xoog iyo ku qabsado xukunka dib ugu soo noqdo ilaahay nuguma soo kaacisho farmaajo fongor alla ku seer dhibaatada dhacaysa maanta adaa mas'uulka ah wax allaale iyo waxa dhiig daadanaya maanta adaa mas'uulka ah ilaahay waxaan kaaga baryeynaa ilaahay ha naga kaa qabto ilaahay shala ma kaa tuso ilaahay ha naga kaa qabto mid ka qayb badan allah nagu kaa bedelo war caqligu ha shaqeeyo war habar gidiray caqligu ha shaqeeyo war dib isugu noqda war dagaalka ha la joojiyo war dhalinyaradii dhamaatay war waalidkii banaanku roob ku daay war ummadii dhamayse war dagaal waxaan dhibahayn lagalama kulmo xabad wax laguma xaliyo war caqligu ha taliyo culummada iyo caamadu inta isku tagaan caqligu ha taliyo dadka la dhibaateeyey oo barna la qaxiyey dhalinyaradii dagaalka lagu xasuuqay 200 oo qof 200 oo wiil kor way u dhaaftaa dagaalka maanta ka socda Gureel inay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen maxaa faa'iideen qorqor qeyr laawe ma iska qaban weydaan hada habar gidirtiin war Saleebaan oo ninkan sheeydaanka ah oo shaatiga loo soo galiyay magaca Saleebaan naga qabta ilaahu qorqor naga qabo oo ilaahu farmaajo naga qabo oo ilaahu kuwa ka qeyr badan dalka u keen war raisul wasaaraha maxaa waa mustaadu nin fiican oo eludiin aan ku maleeyneen dhibaatada maanta ka socota Gureel inaad ka hadasho maahan saddex jeer baad waxaa tahay Gureel ehelkeeda mar waxaa tahay kursiga Gureel adaa ku fadhiya mar waxaa tahay maxan ku ilaadaa nin islaam sheeganayo laa ilaaha illa allah muhammadar rasuulullah ku dhawaaqaya oo mas'uul ah ninka mas'uulka ah oo ehludiinka ah waa inuu dhibaatada dhacaysa ka hadlo ma shaydaankii shaariba dheere shaariba qurmoone miyaa ku yiraha hadlin ood amarkiisa ku shaqeysaa war allah aga ka baq oo inta ilaahay ka baqdid ciidankan lagu daldalahayo oo waran iyo dhurwaa iyo haramcad iyo shayaadiinta la baxay oo awal aan moodayna dalka in loo soo tababaray laakiin loo soo tababaray in qabiilooyin lagu xasuuqo ciidanka la daldalahayo oo xamar laga daldalahayo oo Gureel lagu daldalahayo ra-iisul wasaare ka hadal afku inuuna ku qalloocanoon carabka aadan liqin hadal maxamed xuseen rooble dalkan iyo dadkan la xasuuqahay galmudug adaa u dhashay war galmudug ma waxaad ugu dhalatay
إن محنكو إرادتك إن لحسوقة أدراليك النقطو كرسي آدكو فرد كرسي قلم دوكو إنو يهي مؤكته خرابل ماشا كاكا خرابل قبو نين عاير نحن باناقة سوقسي دادكي واب باباي هوي نولا وعيال من نولا ووحكا حي يوحا لنقضة يوح محنكو رادك على دي لغو قبل مي خرابل ماشا كاكا خرابل إنان روحو كل من شعب كاقة أمح وإلهي كعبسو ودد كان حمر أسكرتان حمر لقد دابولها يو أسكرتها هلا جوجيه دي قرقور لهذا دقال كدد أدر وذا ياشان وذا شاري بدا بختي له وذا علوش وين له وهالك أنت بدر كعمر داعي دقال هلا قلو وذا ياشان قاني على وياشا أنت هتكب حديد دد إلهي قانا أدر مقاردة قرعيل دقال كان هلا جوجيه دد كواكو بابئين قرعيل دقال مقادي كرتها دي كدب سي سعودة وذا هذا النباديد هلا فرو إلهي هذا تقانين دقالك تشوشي وردقالك هلا تشوشي وريا إلهي يقان ورهويو عقل ملي هدمية ورمو قرقورو وما يعاكو قاده علي قود الله ومكل يدته علي قود الله وكبقاتك فرماتيو أها مركو أركدتك يسينو رمانه يانا دين عاسو وقال لحظي ورهدي دتك أغلو قود مايو والله بالله تلاينا نكسي كسي فردينين عاو هدو إساو صور نقضو والله واكتور هيا وحوكو وفر هيا ملهن ورماشي انتهت ككعدي وعقلها وطليو إيمانك إن الله كعقادن وردت كعج أونه وردل كعج أونه وفيري معمولا بكلام إذا بدلهم فيري دور الشقة في عضه يقدرت أدوقنا ما أنت أيضا يهب بعضه حدو أورستد كعج إن الله يسو وعبرنا قحزت برنا محكورات راهيد هاي سلط مميان مرك أيضا كعو إسقما ضو حاسقما ضو هي وأيضا كي هبر قدر اتكلوا ماشي كل ما ليس ملهم ورا إلهي ما كتقنا ورا الله كعهراب وكع ورأب قالوا كع أضف كان كلا دح قال عقله هالشقي مشرحين ت يعني ممكن حل بعنا ذر رادين هيو حديدنا عن كعين حد بريء إن دارنا هي يا واحد يوم كفلا هي ورا إلهي إذا فنجر ورا ذلك يا ذلك أمنح وركسي عذر رادين يسين يا الحكومة يسين يا الحكومة يسين يا بري ما ذحون نقول يسين هذا ذلك هنا باب يسين اللي ينسو الله ما وما ذا الرسول كسوكم يجتان ورد قال كهله تشوشي ورد ذلك وعد ما ذا قال كهله تشوشي ذلك على دبقته dagaysto ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka